eedadka aan golaha shacabka ku matelo ee halkaan aad ka aragtaan oo ah ee dad goofley ah oo dhulkoodii lagu suo xadgudbay loogu yimid dhulkoodii ayagoo salaad subax jiifa eelaga berakiciyey cagaf cagaf loo soo qaatay iyo ciidan oo gurigoodii ayagoo hurda ayagai iyo caruurtoodii iyo waayeeladii eelagu duldumiyey runtii dhibka noocaa a qofkuu gaaray un baa dareemi kara iyo xanuunka ay leedahay waa nasiib daro iniyadoo labada kunaaataniyo afarta la joogo in dalkayna soomaaliyeed looga dhaqmaaya sidii howdka xayawaanadii ku noolaa ee midka xoogga leh ou cunaaya midka kale ou ka awood badan yahay waa wax aan la aqbali karin i aan idiin faah-faahiyo siday wax u dhaceen waa laga yaabaa inaad dadka oynaya waayeel laga oysiiyay sideetan iyo saddex jir ah iyo dad kale oo muxuu aha guryahoodii la duminaya inaad ka aragteen baraha bulshada iyo tviyada waa waa dhici kartaa arintaa waxay raad ku leedahay ama ku salaysantahay haddii aan idinka dabageeyo anigoo ah xildhibaan saajid waay waxawaaye wawaa ceelasha biyaha waxa ka socda waxay ku dhacday

waxaasoo dhan haddana waxay atahay waxay ka bilaabato inay tageen maxkamadda shabeellada hoose ay dhaheen dad qaxooti ah ayaa dhul naga diyaka aabbihiisaa ku duugan awoogiisaa ku duugan dhulkaas waa loo yimid waxaa la yidhi qaxootiyaa tah meeshau ka soo qaxay ha noo sheegen h ninkaan ka soo qaxay ha noo sheegen kaso qaxay cabidwaaq ma wuxuu ka soo qaxay kismaayo ma wuxuu ka soo qaxayaguuka soo qaay ninkan iyo dadkaa taaganku duugan muhiimadu marka waxay tahay maxkamadda waxay soo qortay dadkaas qaxooti waaya ha laga saaro maxkamadda raxfaanka gobolka shabeelada hoose way mahadsan tahay way xaqiijisay kadibna waxay tii dadkan waa dadkii milkiilaha yaasha ahaa ee dhulka iska lahaa qaxootina ma aha waa laga gar daran yahay waana kansal garaysay qaraarki nasiib daro maxkamadda sare ee maxkamadda sare ee ee muxuu ahaa southwest waxay ku dhaqaaqday wax jariimo ah racfaanka ee gobolka shabeellada hoose ayaa markay aragtay dadkan inay yihiin dadkii asalka ahaa dhulka iska lahaa deegaanka ahaa soo jireynka ahaa laga soo gaaray ayay kansashay qaraarkii maxkamaddii hore ay soo saartay waxayna caddaysay in ay dadkaanu qaldan yihiin ciddii dacwo qabtana dacwo leysla tago sidii sidaa loo ogaa nimankan waxay marna ku cararaan nimanka kale nabadiidkaah marna ku cararaan gobolkii sothws maxkamadda sare ayay marka damba tageen maxkamaddii hadday tageen ma dhicin borosiigar iyo xukun iyo nidaam midna looma marin maxkamadana waxay soo ayiday sida hadda warqada aan hayo ku cad tari maxkamadii gobolka shabeelada hoose warqadii ay soo saartay oo ahayd dadkan inay qaxooti yihiin ee dhulka laga saaro taariikhda ku qoran waxa waaye waa lixda bisha toddobaad labada kun labaatan iyo sedex ayay ayido waxay leedahay dadkaas waa qaxooti ee ha laga saaro ilaan warqadaasu waxay dhahaysay dad qaxooti ahaa dhulka naga degan anagaana iskaleh warqad leysla dacwooday iyo maxkamad leysla tagay iyo xukun la gaaray midna maba aheenba sidaa taas ayay soo ayiday waa nasiib daro waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha koonfur galbeed madaxweynahayga sharaftale madaxweyne cabdilcasiis haddii arintan lagu qariyay maxkamadahaaga ay rabaan inay maamulkaaga cadaalad darada intaa la eg iyo foolxumada intaa la eg inta ka hoos sameeyaan ayaga ku qaraabtaan hadii ay rabaan ka gaar maxaa yel adigaa u dhaartay adigoo ilaaha ku wydiixukun ma ma la dhihi karo arintan waa arin aada u foolxun in warqad inta layska soo sameysto magacyo lagu soo qorto waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a sida hadda wasiirku sheega in ay dhaheen magacyada ay soo qorteen oodadkii goofleyda ahaa ayaan ka iibsanay oo beecaan la galnaa ku qoran warqadaha ay soo qorteen sidaasaa ku qoran dadka sawiradooda kuma qorno ashkhaasta ay ka iibsadeen qofka marka wax laga iibinayo waxaa la yidhaahdaa hebel hebel oo ina hooyo hebel hebel ah hooyadood xitaa ma yaqaanaan odayaasha dhulka iska lahaa hooyooyinkood ma yaqaanaan dadka dhulka boobaya sidoo kale suulay soo saarteen dadka dhulkan iskale ma haayaan sawiradoodii laakiin suulka ay soo saarteen dadkan dukumentiyadii laga horay looga gatay waa la haayaa dadka dhintay dhulkooday kusoo duuleenoo waxay isleeyihiin way dhinteene dadkoodii dhexaltoodyadoodi yaa joogaan dukumentiyadoodina waa la haayaa haddaa la gey karaa waaan kusoo gabagabanaa hadalkayga cadaalada hadii la rabo dadkaas ha soo baxeen ha soo istaageen dukumeentiyada ay wadaan ha keeneen dadka dhexaltooyada ee dhulka iskalena ha loo yeedro annaga ha nala waco xalaal maalin calaala quutaa ayadoo loo jeedo maxkamadda ha la horgeeyo waliba tvyada ha yimaadeen ha la duubo wax alla wixii meesha ka dhacaaya dadka aqoonta u leh ee dhulka dukumeentiyadiis ahayana ha loo yeedro haddii cadaalad xukun asaxa in lagu gaara la rabo waa haddii in mugdi lagu gaara la rabo wixii dhacaadhacaaya dhaawac iyo dhimashaa hada jirta dadka waa lagu soo duulay gurigoodiyaa loogu yimid qofkana waxaa xalaal u ah oo diintayna islaamka ay u banaysay in hadii hantidiisa loogu yimaado u ku dhiman inuu ku dhintaa xalaal ah waliba hadu ku dhima waayo waa dayuus hadii hantidiisa sifo aan sharci ahayn loogu yimaado oo dulmi ah haddii sifo xaqa loogu yimaado h annagaa ugu horayn waxaa ku markhaati furi doonaa haddii dadkaan inta warqado xaqa loola yimaado laga yeesho oo muslimiintu markhaati ka noqdaan maxkamad caadil ahna la saaro inay si edabla uga baxaan dhulkaas annagaa markhaati ka noqonayo laakiin in inta habeen madow lagu soo duulo ee ayagoo hurdaaya lagu soo kalaho la jajuubo waa cawaanimo dhaqan ma aha islaam ma aha dhaqan bini aadan ma aha waa dhaqanka hoodka أو حيوان كاستأ أو عناية حيوان كأو كحوك بدي وحلاها قف كستو مسؤولية قارئ إلهي ما إنت قيامها هو دينها مسؤولية قمت دي إن أو عد عدوك حوك بدني هي بين مسؤولية إن أو قري عارض يسكن مقونية مسكين كاستأ أو كارو كر وحيابها قصة الكلام اللي حتى نول كي هذا قيبك cagaaran waayaa la yihah lama taaba karo sababo jira dartood waa isla dhulkii documentigii beenta ahaa ay ku soo qorteen ayay qayb kamid a u geli waayeen kii soo xukumayna waa dareensan yahay kan loo soo amray oo fuli la yirina waa dareensan yahay war markau caruur hurdaysa kusoo kalacaya cagaf cagafta gelinaya asaga iyo cagaf cagafta ma isku caqliba waa nasiib darro arintaa arrin la qaadan karana ma aha biniaadanka hadii qalad ka dhacana sixi deg deg oo u baahan yay tan kale madaxweynaha qaranka waxaa u soo jeedinaya ee aan anaga soo dooranay ee qarankan soomaaliyeedoo dhan loo dhaariyay madaxweyne mar alla markaa adiga timaada dad dhulkan lagu soo yaacayo waa la fahmi layo calaamud su-aal badan ay dadka saarayaan waa ku wareersan yihiin wax badanay iska weydiinayaan dhul jubis iyo dhul boob iyo howlo badan oo horor dhulnimoa aa soo badatay madaxweyne arintaan sumcadaaday taabane adigay ku taabane arintaasaan codsanaynaa oo weliba adkeynayna oo aan haddii tanoo kale dhacday ee deg deg wax looga qaba waayo dulmigeeda waxa ay dhalayso horta waa labo arimood waa midda koobaad dadkaan horta waxoodai waa ku dhimanayaan meeshaasna dhibaatada ka timaado waxaa la weydiinayaa ninka warqada waxba ka jirin ee feega a soo qoray إلهي قيامه ويدينا يا إيقف كمسؤولية داس أولي بتي إيا عد كستو أو أود أو إيا وحكا قضب وحواي في دنظم مركي كم إنت وحد المساكلية وإني سومال تاس أغاتا وأنه قوضا داعي ساهدانا لغا هرتكين عد عنها هذا وبالله التوفيق وافي وابليكيشن حوالا دا تاج بانجيغا ياديغا اسجارسين تاوكو سهلايا انا الصومالي قيمة جامنكو سوعة كرتو وافي وحادكو استعمالي كرتا قده هدالكا يدافه هدوني دا كلا سودك بلاي ستور اما بي ستور وافي اسكو حراها غرب جوكتا ايا غران جوكتا انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري يسويا هاي لاباطن بير سكن اينا لاسو عدان رسيفر اي afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah